haaji waxa kulana soo dhawaaw sanatar haaji muusoo yalaxow ee dadkaaga inay maartay ku jecel yihiin ee dhamaantood waad aragtay ilaa garoonkii la intay inay maartay ku soo dhawayeen waxay ku soo dhawayaan maartoodnimada iyo inaad maartay u taagan tahay bulshadaada ee dantooda kalgacaylkaas ay ku qabaan ay ku soo dhawayeen ee maanta ku taagnaayeen waxay ka codsadeen hortaada aad ka maqleysay odayaasha iyo dhamaan maamulka intaadashay inay xildhibaanada ay dhahayeen duqa maartay codkayaan laga kala dhantaale ee codka kaamil ah la siiyo ee waxaan rajaynaynaa xildhibaanada ayaga ka dhan ayaga joogo ee horena maartay waa isu aragteen waxaan rajaynaynaa in xildhibaanaduna ay maartay wixii odayaasha iyo dhamaan reer hir shabeelle ama gobolka shabeellaha dhexey gaar ahaan degmada Jowhar caasimadda bulshadooda qaybooda kala duwan oo maartay ka hadasha meeshaan inay maartay balantii iyo hadalkii ay ku hadleen in xildhibaanada hadduu la yiraahdo ka dhabeeyaan ayaa iyana ka rajaynaynaa marka Ilaahay waqtiga hana gaarsiiyo Ilaahayna maartay waxa la raadihayo ayadoo maartay fudud hana gaarsiiyo waxaan aad iyo aad u jeclaalahayn in dadku maartay waa la og yahay kursiga la wada rabaa laakiin sanatarka in dadka maartay kursiga uu sanatarku soo dhigay uga jirto waxaan jeclaalahay inay sanatarku sida dadkan ay u soo dhaweeyeen ayagana intu arkaan ay yiraahdeen duqiyo anagana marka waa kaas adigaan kursiga ku dhaafnin ay yiraahdeen ayaan aad iyo aad anagana maartay jeclaalahayn in ayagoo maartay calool fiyow ayagoo cuqdad qabin inay maartay sanatarka ay maartay sida ummadaan oo dhan iyo khalqiga Jowhar oo dhan iyo ummada xamar joogta hadii maanta oo tigilaana sidaan ka darnay ugu soo banaanbixi lahaayeen marka waxaan jeclaalahayn inay dadka hamiga ugu jiro inay yiraahdeen duqiyo anaga kursiga marka bas waa sidaad maartay ummadu ku siisa anaga ku siina intaas inay deeqdo ayaan maartay aad u jeclaalahayn salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xajiyan ku soo dhawayaasi oo wasiina uga mahadceliyo bulshada maanta u taagnayd qoraxda ka raali ahaada meesha waa kuleel iyadoo hool ku socotaan maartay hawshana ka hortimid marka kuleelka aartay ka raali ahaada maanta aad u mahadsantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta